السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوني ومعلومات فربضاً لكن كوكوباً وأنسو أروريي ما داما اللي يقعد صديناً حلقة ده ديريو. عيايان كو حي كمديه نولا ياشا وقبضاً دوندا وحاين ميل هوسكا جيران سلسلة دا عنتظا ووحا أغار صدا حيوانو كالقديسان حشرة دا آن مانتاكا هالليو واسيد عيايان كالاو انتاي سنوينان مرتاد دور مرحلة دوت. دوقسيغا تسالة هان اكنتي سوحاي اسوبة دشا دحريغا آن قشنك ايا بغتيغا كو أرقنو مركا كدب اياي دوقسي نغطا هادابا حشارة دان انجليشكا لغودهو كادس فلاي مركا ايارتا هاي وحاي كنو شاهي بيها هوستودا وحا اينا بيله اوتاهي ان لعنو ما داما او جيركيادو جلع سنيهي مركاس ايا وحاي سوقا دا دقحان يرير او جيركيادا كود جيسا ايادا او افكيادا كسو سيديسا كوالا قرورحا كود جيسا جيركيادا oo gaashaan ka dhigata mar walba oo aad abuurta Ilaahay u fiirsatid yaab badan ayaad arkaysa. Laba waddan ayaa waayadatan magacyadoodii bedelay oo kala ah Swaziland iyo Macedonia. Boqorka Swaziland ayaa wuxuu waddankiisa u bixiyay Eswatini isagoo u sababeeyay in dadku isku khaldaan Swaziland oo ah meesha uu boqorkani xukumo oo Afrika ku taal iyo Switzerland oo ah waddan Yurub ku yaal. Macedoniyana Griiga ayaa magacaas ku haystay oo leh taariikh ahaan magacaas gobol Griiga ka mid ah ayaa iska leh, taasoo keentay in Griigu u diido ama hor istaago in Macedonia ay xubin ka noqoto ururo caalami ah sida Midowga Yurub iyo NATO. Haddaba Macedonia ayaa heshiis la gashay Griiga inay magaceeda u beddelaan Waqooyiga Macedonia. Waxaa jirta jasiirad yar oo ku dhex taalla wabi dhex mara Faransa iyo Spain oo lixdii biloodba uu waddan ka mida iska leeyahay. Faransa ayaa lix bilood iska leh jasiiraddaas, lixda bilood ee sanadka ee soo hartayna waxaa iska leh Spain. Muddo laga joogo 306 sano ayuu xaalku sidaas yahay oo ah 1609. Jasiiraddan oo la dhaho Pheasant Island ayaa laga bilaabo Febraayo 1 ilaa 30 July waxaa iska leh Spain. Lixda bilood ee sanadka soo hartayna waxaa iska leh Farans. Pheasant Island ayaan cidina deganayn loomana ogola dadku inay tagaan. Qarniyadii hore marka ay rabaan labada dowladood inay wax ku heshiiyaan ayaa waxay isugu imaan jireen meeshaan. Shimbiruhu awood uma leh marka ay duulayaan inay gadaal gadaal u duulaan. Waxaa jirta hal shimbir oo awood dhammaystiran u leh inay marka ay duulayso horay ama gadaal u duusho. Waa shimbirta Ingiliishka lagu dhaho hummingbird. Sanadihii u horreysay ee duulimaadyada ayaa waxaa xilliga ugu khatarsan ee diyaaraduhu duulaan ay ahayd habeennimada, maadaama ay adkayd inuu bayloodku ogaado meesha uu u socdo. Waayadaasi ma jirin satalaatiyo iyo qalabka haga diyaaradaha. Haddaba Maraykanka oo dhul baaxad weyn leh ayaa diyaaradaha lagu qaado boostooyinka waxa ay ku qaadan jirtay 7-9 saac wax ka badan inay waddanka labadiisa dacal xiriirshaan. Markaas ayaa waxa ay sameeyeen inay dhisaan kumanaan falaarood oo iftiin lagu xiray si ay diyaaraduhu u hagaan oo waddada saxda ah u tusaan, taasoo soo gaabisay wakhtiga duulimaadka u ogolaatayna inay diyaaradahaasu habeenkii duulaan. Maanta diyaaraduhu uma baahna sidaan in loo hago oo satalaadyo ayaa haga. Raadaarada dhulka yaallana waxa ay la socdaan diyaaradaha cirka maraya oo diyaaraddii raadaarka ka lunta waxa ay u badan tahay inay soo dhacday, markaas ayaa meeshaas laga baadigoobaya. Haddaba xilliyadii aysan raadaaradani jirin ayaa waxaa adkayd meelaha ay diyaaraduhu ku dhaceen in la ogaado. Diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxa ay sii qaadan jireen shimbir qoolley ah, sida dhacday 23 Febraayo 1942 markii diyaarad dagaal oo Ingiriisku lahaa oo ka timi Norway ay ku dhacday badda Waqooyi markii dab la qabadsiiyey. Xilliga ay diyaaraddu sii dhacaysay ayaa waxa ay sii daayeen qoolleydii la socotay. Shimbirta qoolleyda ayaa waxay leedahay awood ah inay ku soo noqon karto gurigeeda xataa haddii iyadoo aan waxba arkayn boqolaal kiiloomitir la kaxeeyo oo la sii daayo. Waa waxa keenay in dadka qarniyadii hore noolaa ay u adeegsan jireen shimbirtan inay waraaqo isugu diraan. Shimbirta guriga kuu joogtay ayaad qofka aad rabtid in waraaqihiisu ku soo gaaraan siinaysa. Markaas ayuu marka uu rabo inuu waraaq kuu soo diro lugta ugu xiraya oo soo sii daynaya qoolleydaas.
markii ay guriga ku soo laabatan waraaqdii ku xirnayd laga helaya. Haddaba nimankii diyaaraddu la dhacday qowleydii ay soo sii daayeen ayaa 250 kiilomitir socotay oo timi gurigeedii. Markaas ayaa la gartay inay diyaaraddii dhacday oo loo soo diray gurmad badbaadiya raggaas, markaas oo loo tegay iyagoo nool oo la soo badbaadiyey. Dad badan oo dunida ku nool ayaa marka ay caanaha cabbaan ku xanuusta oo ay calooshu ku xanuunta, waxaana keena in jirku uusan awood u lahayn inuu dheefshiido sonkor caanaha ku jirta oo la dhaho lactose. Ilmuhu markuu yar yahay arrintani kuma dhacdo, laakiin qofku haddii uusan sii wadin cabitaanka caanaha ilaa uu ka weynaado ayaa waxaa iman karta in sonkortaasi dheefshiidi waayo. Jabaaniiska ayaa la yiri badankood xaaladdan ayay qabaan maadaama aysan caano badan cabin. Waxaa jira dad markay qoraxda fiiriyaan hindhisa. Dadkan ayaa marka ay iftiin xoog badan la kulmaan waxa ay sameeyaan hindhiso isku xigxigta oo u dhaxaysa hal mar ilaa 10 mar. Xaaladdan ayaa waxaa loo yaqaan magac cajiib ah oo Ingiliisha, autosomal compelling helio-ophthalmic outburst, marka la soo gaabinayo noqonaysa Achoo syndrome. Sanadii 1920 ilaa 1933, Mareykanka gudihiisa waxaa mamnuuc laga dhigay iibinta iyo gadidda khamrada, taasoo keentay in cudurrada beerka ku dhaca ay 50% hoos u dhacaan, taasoo haddana kor u kacday markii la ogolaaday iibinteeda. Statue of Liberty ama taallada xorriyadda waxa ay ka mid tahay sawirrada ugu caansan Mareykanka. Waxaa sameeyey nin Faransiis ah, laakiin bilowgiisii uma wadin Mareykanka. Waxa uu rabay in la dhigo waddanka Masar, isagoo rabay in laga taago marinka kanaalka Suez oo waayadaas la dhisay, laakiin masaarida ayaa diiday. Qorshihiisa ayaa waxa uu markaas u leexiyey Mareykanka, oo markaas dhaqaalihiisu kor u soo kacayay si xawli ahna ku socday. Taalladaas ayaa tan iyo 1886 ka taagan New York aageeda. Dhowr nooc oo ka mid a libaax badeedku ma neefsan karaan haddii aysan soconayn ama dhaqdhaqaaqayn. Kalluunnada ayaa sida caadiga ah oksijiinta ay u baahan yihiin waxa ay ka helaan biyaha. Haddaba libaax badeedyadan ma soo jiidan karaan biyaha si ay hawada oksijiinta uga qaataan, markaa waa inay socdaan si biyuhu afka uga galaan oo ay oksijiinta uga qaataan. Waxaana xaaladan Ingiliishka lagu dhahaa obligate ram ventilators. Libaax badeedyadan ayaa haddii la istaajiyo oksijiin la'aan u baqtiyaya. Waxaa kaloo jira noolayaal ku nool badda oo aan biyaha ka qaadan karin oksijiinta oo waa inay bannaanka u soo baxaan si ay u neefsadaan, waxaana ka mid a nabariga iyo dolfiinka oo badda korkeeda u soo baxa si ay u neefsadaan. Oo inta ay biyuhu hoostooda ku jiraan aan neefsan karin sida dadkoo kale, laakiin waqti aad u dheer ayay badda hoosteeda ku jiri karaan. Marna ma isweydiisay maxaa keenay in koolooyinka dareeraha ah sida superguluuda ay meesha ay ku dhex jiraan aysan ugu dhegin. Sababtu waxa weeye koolooyinkan ayaa waxa ay u baahan yihiin in hawadu qallajiso si ay meesha loo mariyo ugu dhegto. Dhakhaatiirta ayaa marka dadka jabay kabka ka qaadayaan ayaa waxa ay adeegsadaan miinshaar yar oo kabka goynaysa, laakiin aan awood u lahayn in jirka dadka ay goyso. Miinshaartan ayaa awood u leh wixii adag oo aan dhaqdhaqaaqi karin inay goyso, laakiin harageennu waa uu dhaqdhaqaaqi karaa sida laastiiga oo kale, marka miinshaartani ma goyn karto, taasoo keenaysa in qofka markii kabka laga qaadayo uusan dhaawacmin xataa haddii ay miinshaartaasi taabato. Intaasaan ugu joogto macluumaadkii aan maanta soo qaatay. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.